madaxdu ay aqbalaan inayna arkaan nafsirkeeda howl sahlan maahayn oo shaqooyin badan baa u yaallay marka taasa keentay in la soo yaray marka waad mahadsan tihiin masajkiinana runtii aada buu u dhacay horta dastuurkeenna qodobka 11aad si cad u qeexayaayo awood uu ragga gaar u siiyey ma jirto ragga iyo dumarkaba awooddu waa u siman yihiin iyagoon midab iyo qabiil iyo waa tiro badan yahay xaliimana si fiican u akhriso way ogtahay marka wax gaaroo ragga la siiyey ma jiro mushkiladda hadday dhaqanka ka jirto ragga halka jooga ma aha ragga waxaa sameeyey marka waa wax guud oo u baahan in laga wada shaqeeyo marka waan qabaa in dagaalka iyo kala sooca iyuu naga kharaaraanoo xumaane waxaan naga wada maqnaa wada raadinno haddii 2012kii aad karteen in 30 la ogolaaday maantana 24 aad maraysaan haddii waa wax weyn shood dheer baa gaarteen markaan waan qabaa in la moderate gareeyo oo habka wax loo raadiyo way isnaqaanaa hadda waxba kala qarsan mayne intii mashaariicda iyo brojectiyada hay-adaha laga saaro deena waxqabataan dalka danba ugu jirta dad badan oo soo shaqeeya halka fadhiyo oo runtii maaragtay sahare iyo muddo aan yare inay shaqaynaysay oo dalka waa dadku waa is yaqaanaa iyo caleemo iyo waa dadku waa la soo shaqeeyey marna soomaali gabdhaha xaqraad kuma haysan inta aan anaga ognahay marka waan rajaynayaa inaan annaga ruuxaddeenna usluubka bedelno haddii dagaal la noqdo rag waa inagu xog waaweyn yihiin oo khatar baa gelaysaa marka hal la bedelo waa arsi leeyahay aniga habka wax lagu raadinayo halka ruuxaddiina qoraalkiina jawiga siyaasadeed hadda jira waa waxna wada haysta oo u baahan inaan wada wajahno kelmadaha halka u dhigan oo ah ma aqbalay lama aqbali karo sidaa u qorteen xoogaha naftarkeeda qurxiya dagaalka hasiisi aan fuli fogeynina haweenku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aana lagu qorin laakiin tafaahumaad baa jira halkana waaba jirtaaba dee 24 waxay ku timid dadaal madax samaysay iyo maaragtay haddana waa la wadaa maalintii dhaweyd 17-ka dee go'aan horey loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa laakiin go'aanka laguma noqonayo go'aanka olredi horaa 300% la isugu afgartay ma ku rajo xumin shaqadoodana ma dhaliilsanin dadka halka fadhiya dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha odayaashu markay gacanta ugu jiraan dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caayay isagaa iscaaynaya ummaduhu dhaqanno kala duwanay leeyihi ceebna ma aha waddamada ugu xadaarada badan ayaa fursadda dumarku yarta kuwa ugu xadaaro yar oo waxaa jira dumarku ay hogaamiyaan waa kaljarka ee ma aha ceeb dumar gaar loo qabo marka anu waxaan rajaynayaa in kaljarka society-gu adduunka waxa la yidhahdaa dhaqamadu ma kala fiicne waa kala duwan yihiin marka qof walba wuxuu ilaahay iyo degaankiisa ka dhashay inuu ku qanco waa muhiim noloshuna waxay ku jirtaa horumarka joogtada in wax laga bedelo wixii dhaqankii aan fiicnayn waa dadaal noo wada yaalo aan rabo idan kale inaan ka shaqaysaan sidaa hadda sheegteen kolley magaalo walba inay ka jiraan Puntland gabdhaha iskuullada dhigtay enrollmentiga aada u sarreeya almost hadduu ka badnayn waa ku dhow yahay kalabar jaamacadaha dadka ugu badan iyaga waaye iskuulaadka secondariga gabadhu wixii ugu sarreeya gabdhay noqdeen businesskii traditionalka ahaa oo yaayo iyo waxaas aan gadnaa hadda waa ka duwayna businessyada waaweyn iyo dadka haysta gabdhay u badan yihiin marka noloshu waa soo socotaa iyada naftirkeeda mujtamac koraayaan nahay oo dhaqanka magaalo uu ku cusub yahay dhaqanka midyi dumarka soomaaliyeed kuma xaqirnayn iyagaa guriga maamula iyagaa reer ka dhan hogaamiya iyagaa talada gaara iyagaa wax walba gacanta ku haya middan hooyadu ay bromood garaynayso aad sheegaysaan xumaan de idinkii isma xumaynaysaan laakiin kaljarka aan weli ku noolnay waa kaljar colaadeed waa kaljar dhibeed gabdhaha dhahaya dadkaan soo korinay raggu naftirkooda way brotecti garayaan duruufo adag ayaa jira shaqada waa la kala qaybsaday marka in laga wada baxaa la rabaa annaga ruuxaddeen waa dhibtoonaysaa inay difaaceenna moogta hadda idinka cajalada joogtaan ma sahlana inta dhimanaysa inta dhaawacmaysa oo hadda ragga halka ka hadlaya waxay dhaheen gabdhaha 130 aan siina ciidamadana 130 ha keenaan dhee jawaabka hadlayaa marka waa la wada hadli doonaa waxba laisla waayi maayo ani intaas aan uga baxayaa
madaxdu ay aqbalaan inayna arkaan nafsirkeeda hawl sahlan ma aheyn oo saqooyin badan baa u yaalay marka taas in la soo yaray marka waad mahadsantihiin message-kiinana runtii aad buu u dhacay horta dastuurkeena qodobkooda 11aad si cad u qeexayaayo awood uu ragga gaar u siiyey ma jirto ragga iyo dumarkaba awooddu waa u siman yihiin iyagoona midab iyo qabiil iyo waa tiro badan yahay xaliimana si fiican u akhriso way ogtahay marka wax gaar oo ragga la siiyey ma jiro mushkiladda hadday dhaqanka ka jirto ragga halka jooga ma aha ragga waxaa sameeyey marka waa wax guud oo u baahan in laga wada shaqeeyo marka waan qabaa in dagaalka iyo kala sooca iyuu naga qaraaraanoo xumaane waxa naga wada maqan aan wada raadinno haddii 2012kii aad karteen in 30 loo ogolaaday maantan 24 aad maraysaan haddii waa wax weyn shood dheer baa gaarteen markaan waan qabaa in la moderate gareeyo oo habka wax loo raadiyo way isnaqaanaa hadda waxba kala qarsan mayne intii mashaariicda iyo projectiyada hay-adaha laga saaro deena wax qabataan dalka danba ugu jirta dad badan oo soo shaqeeya halka fadhiyo oo runtii maaragtay sahare iyo muddo aan yarayna shaqaynaysay oo dalka waa dadku waa is yaqaanaa iyo caleemo iyo waa dadku waa la soo shaqeeyey marna soomaali gabdhaha xaqraad kuma haysan inta aan annaga ognahay marka waan rajaynayaa inaan annaga ruuxadeenna usluubka bedelno haddii dagaal la noqdo rag waa inagu xog waaweyn yihiin oo khatar baa gelaysaan marka hal la bedelo waa arsi leeyahay aniga habka wax lagu raadinayo halka ruuxadiina qoraalkiina jooga siyaasadeed hadda jira waa waxna wada haysta oo u baahan inaan wada wajahno kelmadaha halka ku dhigan oo ah ma aqbalay lama aqbali karo sidaa u qorteen xoogaha naftirkeeda qurxiya dagaalka hasiisi afri fogeynina awoyanku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aana lagu qorin laakiin tafaahumaad baa jira halkana waaba jirtaaba dee 24 waxay ku timid dadaal madax samaysay iyo maaragtay haddana waa la wadaa maalintii dhaweyd 17-ka dee go'aan horey loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa laakiin go'aanka laguma noqonayo go'aanka olredi horaa 300% la isugu afgartay ma ku rajo xumin shaqadoodana ma dhaliilsanin dadka halka fadhiya dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha odayaashu markay gacanta ugu jiraan dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caaya isagaa iscaynaya ummaduhu dhaqanno kala duwanay leeyihi ceebna ma aha waddamada ugu xadaarada badan ayaa fursadda dumarku yartahay kuwa ugu xadaaro yar oo waxaa jira dumarku ay hogaamiyaan waa kaljarka ee ma aha ceeb dumar gaar loo qabo marka aan waxaan rajaynayaa in kaljarka society-gu adduunka waxa la yidhahdaa dhaqamadu ma kala fiicnee waa kala duwan yihiin marka qof walba wixii ilaahay iyo degaankiisa ka dhashay inuu ku qanco waa muhiim noloshuna waxay ku jirtaa horumarka joogtada in wax laga bedelo wixii dhaqankii aan fiicnaynna waa dadaal noo wada yaalo aan rabo idan kale inaan ka shaqaysaan sidaa hadda sheegteen kolley magaalo walba inay ka jiraan Puntland gabdhaha iskuullada dhigtay enrollment-iga aad u sarreeya almost hadduu ka badnayn waa ku dhow yahay kala bar jaamacadaha dadka ugu badan iyaga waaye iskuulaadkii secondary-ga gabadhu wixii ugu sarreeya gabdhay noqdeen business-kii traditional-ka ahaa oo yaayo iyo waxaas aan dhannaa hadda waa ka duwayna business-yada waaweyn iyo dadka haysta gabdhay u badan yihiin marka noloshu waa soo socotaa iyada naftirkeeda mujtamac korayaan nahay oo dhaqanka magaalo uu ku cusub yahay dhaqanka midii dumarka soomaaliyeed kuma xaqirnayn iyagaa guriga maamula iyagaa reer ka dhan hogaamiya iyagaa talada gaara iyagaa wax walba gacanta ku haya middan hooyadu ay bromood garaynayso aad sheegaysaan xumaan de idinkii isma xumaynaysaan laakiin kaljarka aan weli ku noolnay waa kaljar colaadeed waa kaljar dhibeed gabdhaha dhahaya dadkaan soo korinay raggu naftirkooda way protect garayaan duruufo adagaa jira shaqada waa la kala qaybsaday marka in laga wada baxaa la rabaa annaga ruuxaddeenna waa dhibtoona saa inay difaaceenna moogtaa hadda idinka cajalada joogtaan ma sahlana inta dhimanaysa inta dhaawacmaysa oo hadda ragga halka ka hadlaya waxay dhaheen gabdhaha 300% aan siinna ciidamadana 300% ha keenaan dee jawaabka hadlayaa marka waa la wada hadli doonaa waxba laysla waayi maayo